dawadayaal ee kulanka xisaha badnaa ee habeenkan caawa u dhixiyay ee labada kooxood ee ciidanka asluugta iyo waliba ciidanka qaranka ee gaashaan ciidanka asluugta ee soo laaraday iyo waliba ciidanka qaranka ee gaashaan ee Hargeysa waxa uu ku soo dhamaaday 3 gool iyo eber waxaana finalka iska xadirsay kooxda ciidanka qaranka ee gaashaan ee waxa barbarkiga taagan mid ka mid ah ciyaaryahanada ee khadka dhexe ee kooxda ciidanka asluugta ee gobolka Sool oo ku soo dhawaynaya saaxiib caawa ee wadka hadhay tartanka horyaalka ee Soomaaliland ee balwa sida dareenka نيو هوت درنكي والله وسكه يا رحمي يا قف قول درمش ويم مشرتو لكن سقدرتو يوحنا وهم بلين يا دان يرد بدي سي نوحنا ولا تشين إن شاء الله فينا كينا كبد في عصام بلجان لأن قادنا هتو الله يدمو أنا كنا تي كوه بنا هاي إن شاء الله سنة دم بي يكو كسيه كبا ما يقادتو نتو الله يدمو ولي بنا قصان كادك هتو الله يدمو إن شاء الله وات فحت تشين السين إن كسكه حاضر سان يهاتك ما تبيستها horyaal koreyaalada Soomaaliland shukrano horaad ugu ciyaartay garoonka Hargeysa stadium mar qura atareed kama baneen guuldaradani caawa maadaama shukr loo xulina soo badanayseen maxay idinka dhignay ama micnaha u ceydi ismaas wallahi hata ni sheeg kulamadii dhana la kama badin anaga hata kulanka ugu horeeyay la ka badiyay ahayd oo umabaana baran ba guuldaradii markii hore inta socday horyaalku laakiin sayshe waxay noqotay guuldaradii ugu horeysay waana ku qanacsanahay qadarka alle insha Allah duwa la idmo sida markii hore sheegay sanadka damaanaga ka adag baymaanina duwa la idmo